madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa si rasmi u gudoomay shahaadada musharaxnimo xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa yar waxaan bogaadinayaa guddiga isku dhafka ah ee labada aqal oo si rasmi ah u gudoonsiiyey shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si aan u gudbiyo barnaamijkayga siyaasadeed ee ku wajahan si aan baqaadada isbeddelka socda ee dalka iyo qorshayaashii horumarineed ee miro dhalay. madaxweyne farmaajo ayaa xusay inuu ku kalsoon yahay garashada iyo aqoonta ay u leeyihiin sharci dejiyeyaasha Soomaaliya inay dalka u doortaan hoggaan la hubo oo ay ku tilmaaman yihiin ilaalinta amaanada qarannimada, kana turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliya ee u taagan horumarinta dalka iyo adkeynta dowladnimada. madaxweyne farmaajo ayaa alla uga baryay inuu dalkeena ku nagaado horumar iyo xasilooni, annagana na waafajiyo si aan baqaadada isbeddelka horumarineed ee dalka ka socdo. موسى محمود جيسو ستار تي في مقدسو dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bankiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.